أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دو السلام يا ميل بجبتان إن ريدي تيجون هاي الله يسود وهذا قام فر بعد كسود وينيا وح أم الله يسا حوجا إن لك قاضي بأم الله يسا هدان قبله إن هاي إن سوشيال ميديا كو كجرئيو كو كلبا معناه كو إن تي في كهذا كو هو والبا وح مودا إن لك قاضي دور كي إن قبلها وحشيك إن قبلها وانينو إن بيكوس أنا جا إكسبيرينسي أولها ولا واحد عيا أنا قام حال ده أركني أنا قال الشقين أنا قد سكولة وترجمني مركب قفكو وحو أبو قلي هاي محل ده إكسبرينسي ودت كيسة وإنه أشى جوي أنا قا هرت وابن القاعد وياي جوري حل ديجري متقنا وياي جوري حل ديجري وحاس نمكو حل ديجري جنب ضوضاء أشى كت دو مركب وحاس الشيء جي جنب ضوضاء أشى كت هذا نمكو ما قرناه وح أشى جي سروال كود ما أشى جي دبقة كود ما أشى جي بومه كود ما أشى جي ما قانو أفرلا تكسع قبلها شيء كون كود يكون حجران oo maxaa la dhaha oo aysan waxnana advice iyo waxba aysan siinayn qofka waa la caawiya waxuma laakiin se de waxa experience u leedahay baa lagu caawiya oo aad ogtahay maxaa la dhaha wayna qofkii exactly caawisa wayna caawintuna macnaha kaliya ma aha inaad soo ba salaaxdo oo tiraahdo ha hebel maskiinka waa saas hebel waa in si dhaba loola hadla qofka dhibaatada ku dhacday waa in si dhaba loola hadla oo waxa jira loo sheegaa oo waxa kan dhibaatada ay leedahay loo sheega marka saaka sidaasan rabaa inaan u hadlo iga raali ahaada in xal dhahay aan in lesson lagu qaato oo la iska wacyi geliyo maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo safiyana wax yar oo advice aan siiyo oo halkan u mariyo because kaliyad ma ahan dad badan baa ka faa'iideysanaya markii la dhageysto dad badan baa ka faa'iideysanaya sababtoo ah dad badan oo xiriiq xooti ku jira oo marun sugaya in la soo qaado ama Australia la geeyo ama bada Europe badana haddii tasma keen xiriiq kama soo qaato Mareykanka iyo ka soo qaata Canada iyo Australia ka soo qaata iyo New Zealand marka dadkaas waxay sugayaan inay ku yimaadaan wadamadan galbeedka iyo maxaa dhaha qaarada Australia ay tagaan system kuna waa hal waa isku mid system kan iman kaana u dejiye aniga aan la deganahay ingiriiska la dhaho iyaga wada waxa Australia degan waa Scottish iyo waxa weeye English weeye een maxaa dhaha waxa Mareykan degan waa Irish iyo maxaa dhaha English iyo Europe ta dadka tagay marka kulli waxa weeye systemka British ka wax yar laga bedelay bay ku dhaqmaan gaalana waa isku system wadan walba wixii kala wixii fiican wadanka kala wuu ka qaataa inagoo kala isliideyna oo diinteenina ka dhaqaaqnay ma ahan een maxaa dhaha waxa wanaagsan aan iska qaadanaynin wadan walba wadan kale ku dayda wixii fiican uu ka qaataa marka waxaan rabaa inaan een maxaa dhaha een wax yar uga faa'iideysto horta waxa lay soo diray codadkaasi ma garan karo inay run yihiin inay been yihiin waxa la qofka codka ku hadlaya sheegayo WhatsApp-ka lay ugu soo diray qofka halka lambarkaaga isii yiri waa siiyay wuxuu yiri sababtii safiye ilmaha laga soo qaatay baan kuu soo diraya qof hadlaya abuu codkiisa ii soo diray oo hal qof oo hadba waxa moodaa in la wareysanayo marka qofka wareysanaya ima uu soo diray wuxuu ii soo diray codka qofka Mareykanka ka soo hadlaya oo safiye ka sheekeynaya ma rabo inaan halka idin kula wadaago laakiin waxaan arkay inay safiyana sheegtay ay tiri dambiga laygu haysto hadii laygu helo 30 sano baa laygu xukumaya marka halka waxa ka garanaysa inuu crime yahay uu dambi weyn yahay Mareykanka iyo Ingiriiskana dambiyada in dadka lagu qaado halkan baa xoogaa saxiran oo qofkii maxaa la dhahaa waxa laga yaabaa 10 sano hadii lagu xukumo inuu 5 sano xirnaado 15 sano hadii lagu xukumo inuu 7 sano xirnaado laakiin Mareykanka intii lagu xukumay baa xirnaanaysa marmarna life bay ka dhigan sharciyadoodu waa adag yihiin because dadka dambiyada geysta baa badan waa qaarad weyn waa wadanka saddexaad adduunka ugu dadka badan marka dadka sharciga ku kala hagaan saasa dadka loo haya qofku waa aragtay dadka madmadow markii la qabto xitaa isagoon la hubin dambiga inuu galay baa la qabanayaa 20 sano la isaga xukumaya qof walba ka dhirigsan yahay waxaas uu ogyahay qof hadda loogu cilinayo male marka waxaan rabaa codadkii aan dhigaystay hadii ay dhab yihiin safiyana ay xukunka ay sheegtay ay maxaa dhahaa ay dhab tahay oo tiri sida waxa laygu xukumi doonaa 30 hadii laygu helo waxaan rabaa horta advice yar inaan halkaa ka siiyo advice horta number 1 waxa ka ah horta inay fiidiyooyada ka saarto commentigana waa ugu qoray oo waa u sheegay waxa ay fiidiyooyada aan leedahay aniga ilmahaan ma rabo ka saar meesha fiidiyooyadaas waa inay ka saartaa fiidiyooyada ay leedahay maxaa dhahaa ilmahaan hadday in xal ka tagaan gurigaaga isaga enjoy garee kaliya iska joog iska shaqeyso tirtir waxaas oo dhan berri waxay kugu noqonayaan evidence bay kugu noqonayaan cadeyn bay kugu noqonayaan booyarka oo maxaa dawladdu way soo qaadan kartaa waxayna kugu baanish garayn kartaa oo dadka tusi kartaa inaadan ba adigu ilmaha aadan ba rabinba bay halkaa keeni kartaa ilmahaaga waad rabtaa hooyo ilmaheeda aan rabin ma jirto si kastuu u xun yahay maxaa dhahaa
ودكان دي استمر بإذن الله يعني عند لو ذاقو لكن المهنة وحليه الجبر بعد دعويسي يعني حلها قفت له هو صفية جبر دعسي تدعويسي هرت المه سكوا ذمت معها وكل في عين وكوك الروين وكوك على كوا كل شيء كيستا كونا كل ما شيء كيستان لكن مرول بعد جوا المها قاعد جوا حلا جربا إن عدالة النقطة أو عاد عاد جوا حلها عروتة حقوق ذا أسنت معنى حقوق ذا هو ينمو ومدول بكل إن عميت كلا أسيسيد بالربا مركا فيري قبلها داليه هاي قبلها ما إلى لينكرتيد هوستودا ما إلى لينكرتيد إلهي بكو إلى لينكرا إيه أذى وبيس ككسر لسه أو معناها تربية الصح ذا يوقف كإسلام قال التربية يو لا تربية يو قرآن لقي دكس قرآن قبل الله شيءه المحلها مركز الظاهر نيسو عادة مركز كل عيسو إن قبرت هاي أو محلها إيسن وحاران إيسن كل عين إن ينن مركز أبها تربت إن جورسته وإن جورسته وحاسو نبلا شيءه وحلي رسامي حتى السيل إلى شاسو من نبتهيو سيل إلى شاع سو ما نبده هو مسا وما ما سو ماليد ما سو نبده هو إنكرتيد ما إلى إنكرتيد قبل هذا يا ما إلى إنكرتيد سو ماليا قبله طالن لفيرين جري واحد سكلت واحد كان لقده قبل كرماء واحد لما أنا عرورت هذا مريكان كان واحد نبقى قفكي واحد ويشقى على ودر أفر لا تكسع قفكي وأردية واحد في عن أنا وحير شقيسه هبا يا رابان واحد كسوق عليه most of the time أنا المهاجر كوريسه ina ilmahaaga ka waraysaar la raba oo ilmahaaga aad maxal dhaha in aad ugaatid meeshii aadiyan meeshii ka iimaaniya meeshii balkeenayaan sababtoo ah waa dhibaato hadii aad ilmahaaga ka wargeynin waa dhibaato hadii ilmihii ee lagu balkeenay waxaan kala aan maxal dhaha waxaan kala ogaaday oo meeshii la igu soo qoray oo comment dadkan badan commentiga wiilka aan soo arkay inuu safiye ninkeeda yahay baa la soo sheegay waxyaabaha ka qayb qaata in caruurta iyo hooyadu kala go'aan waa nimanka lagu gursanayo taasna waxa rabaa inaan sheego nin adigoo ninkii hore aad kala tagteen hadii aan nin yar guursato yaa oo aad gurigaaga dhexdiisa ku dhaqleyso halkaan aad ku dhaqleyso caruurtaadii iyo gabdhaha waaweynana halka ay joogan yaa waxa weeye waa dhibaato weeye dad waaweyn oo dareen leh oo nin u baahan yaa oo waliba deen wadankana ku cusub oo qof xitaa base-ka laga soo dhisay oo xaraan iyo xalaal la soo baray wax walba soo baray qof la yiri free ba tahay gabdhihii halka uu boyfriend ku wada haysto يا المير بك بتبادكر المير بك بتبادكر أو إلهي حفظي إيه هو يددال بدن أو المه بيس ككسر الاستباء إلهي حفظي كرا ما إلى لينكرتيد قبر قصت والله الله إلى لينكرتيد وح قصت هذا آخر سان ويل وويل بعد هنا وحدونا صافولة لكن قبر ما إلى لينكرتيد ما قال هل كان كهينا أو المه هذا إيه وسكندري دكسي كسرعة الملاجس وحاقي أو صدح أفر من كلوس وحاقي مركز موالد كلويري وحاس واجران wax la isubal keenay ma wax oo la isuqar qarinay ma aha wa ina kor wa in ilmihi la baro islamic study wa inuu bartaa islamic study wa la baro macallimiinta Soomaalida u shawata oo ilmihi dilaya oo waxba baa u sheegay ilmihi luqada uu yaqaan wa in wax loogu sheego english haduu yaqaan wa english si fiican wax loogu sheego haduu Soomaali yaqaan wa in Soomaali si fiican wax loogu sheego gabdhihi wa in la barbaariyo oo diintooda lagu soo barbaariyo oo ilaahay la baro oo la baro aqeedadeeda oo la baro inaysan xaraan ku dhicin لكن هذا ترى هوستان إلى علينا يا هوستان بالكين يا حوجا دباته وي نمك يرير نمك جورس هذا قبلها حاسس عرورة عليه شن عرورة مرك عليه ذهاي أو أنك هل كان صوص يحسته يا قبلها عجينة قلك كله جردان صو دباته ما أهل نمك ولا جورس هذا لكن هل كان أنا قاعدين شيء طبعا مرة قاعدين شيء بار تايم بجرا بار تايم كجور كجرا هل كان كجرا وحوي وصدح وحياة بدوي naag waxa weeye hoteeladaas ay aadaa markay ninkaas rabaan way guursanaysaa waxay dhaysaa ninkaas ay guursanay cid walba loo sheegaya waa iilaaminaya xitaa carruurteedu way ogtahay ninkaas ay qabeelada waxa weeye hoteeladaas isla aadayaan sabtidii axada halkaas ay jiraysaa gurigeeda ma keenayso iyo carruurteeda ma dhex keenayso midna waxa weeye barqadii buu imaanaya barqoola la dhahayo wuxuu rabaa inuu wax cuno quraac loo sameeyo buu rabaa barqadi buu imaanayaa marka maanta soo joogay hadhow buu iska tagayaa waa la dheelminayaa waa la dheelminayaa because gurigan caruur baa degan ma joogay asay gurigiisi ma ahan ya midna waxa weeye holiday la dhahayo waa la dhoofa ama waa meelaha soo jira waa loo dhoofa bahalka loo qaada ama isaga maxaa la dhahaa la la waa la israaca oo intaas halkaas lagu maqnaada dhowr wiig kugu filan laakiin hadaa tiraado gabdhahayga sariirtooda sariirta dhinaca ka ahayd baa halkan la igu bujuqinaya oo maxaa la dhahaa halkan aan ku dhaqleynaya gabdhihiina way maqlayaan gabdha aan beeska ka dhisnayn oo aan diin fiican lahayn deeyadan waxay leedahay habartii waa dhaqleynaysa adiga ma dhaqleysid ya waa dhaqleynaysa habartii bay adiga ma dhaqleysid ay isleedahay marka dhaqlaha hala yareeyo gabdhow waa idin sheegay gabdhaha raba inay guursadaan hala yareeyo haddii aan guursataan hoteelka sabtidii axada hoteelkiisa ha baxsado
hotelkaaga baxso hadaan aagu baanta hadii kale soo ma bahalkaaga xiro nakab ya bar time laaga guurso arurtaada banaanka ha ka dego banaanka ha joogo anigu waxaan moodahay inay wiilkeeda u yahay laakiin markii dambe oo lay soo diray whatsappka lay ugu soo diray xitaa isagoo maxaa dhaha caadi sawirkiisa saas ah waa lay soo diray waa nin iraale waa nin weyn anuu markuu jiifay waxaan moodahay inay yar baan moodaa waa nin weyn weeye marka kuma dhaqlayn kartid maxaa dhaha gurigaaga dhexdiisa dadba cusri u qaadanaya waxaa doonta u qaada aniga shaqadeeda maanu gabadhaasan waa ninaya iyo gabdhaha soomaaliyeed iyo waxa soo socda haddaa singal maadar tahay oo gabdho waaweyn leedahay oo caruur leedahay caruurtaada dhexdooda ha ku dhaqlaynin meelaha ku dhaqlay hoteeladaas aad holiday in aad london waxa ku yaal xoogaa yaro sheeka baa idin sheegaya london waxa ku yaala maxaa la dhahaa hotel la dhaho maxaa dhahaa oo single maadarada tagaana waaba la isku arkaa malaha nimanka isu sheegay waa isu sheegeena umalaynaya hotelka magaciisa baa dhuuti gabdho asxaabtayda oo aan meel isku aragnay baa waxay dheen hotelka ma taqaanaa magaciisa ahliyey marka saahir maya magaciisa ma aqaan waxay dheen maal dhowtee balaa sheegaysay marka hotel baaba jiraba caan ah yaa oo london ku yaala oo khataraho maxaa barking kitaa hoos la galay baabuurkaaga xitaa ma la arkaayo marka waxaa soo kale waa in la sameeyo waa inaan lacag keliya laga daba ordin waa in caruurta maxaa dhahaa laga daba ordo caruurta la ogaado meeshay ku dhacayaan la ogaado nin haddii la guursanayna banaanada iyo hoteelada waa in la aado oo dadka caruurta leh waa inaysan guryaha keenin gabdhuhu caruurtana lama ilaalin karo macnaha hoostooda ma ilaalin kartid halkan waxaa jirtay sheeko gabar maxaa dhahaa wiilkeeda uu noqday dadka qolyaha aqoomuluudka noqday baa jirtay gabadhaasi wiilkaan isagoo yaroo 98 iyo jira maxaa dhahaa buu wuxuu noqday buu wuxuu iska jeclaa waxa gabdhaha wixii gabdhaha markaasay dee ilmaha haddaa tooda u raacday moogtahay toodaa u raacday maalinta uu jeclaaday alaabta tooyga gabdhaha inuu ku cayaara bay u bilowday soo gadow alaabta tooyga gabdhuhu jecelyahay tooyga gabdhuhu jecelyahay tooyga gabdhuhu jecelyahay wiilka waa ku weynaaday iskoolkaaba looga sheegay gey iyo waxaas i balaayo maqlay maalinta mat wuxuu yirna aniga nin maba ihiba ilaa maalintaa yaraa tooyga gabdhaha ii soo gadaysay gabar baan ahay hooyo gabar matiida hooyo wiil baataya goorda may baraarugtay weliba qof halkaan iyadoo yar timidoo sistemka dhan taqaana waaye hooyo ma jirtuu yiri hooyo gabdeen hooyo iska tuuroy ma jirtuu yiri aniga hebel leema barahoba magaci dhantuu tuuray oo gurigii ka guuray oo raarkii uu yiri waa ka tegayaa oo ka guuray wuxuu yiri iska ilow hebel waa dhintay buu yiri iska ilow buu yiri magaca qofka ula baxday its dead wuu dhintay anigu waxaan ahay hebel kale heblaaye kale baan ahay buu yiri naag boo noqday marka ilmaha haddaada adigu bayska kasoo dhisan oo ilmihii adiga la soo dadaal oo qofkan wuxuu yahay aadan tusinin hadduu nin yahayna nin baa tahay hadduu naag yahayna naag baa tahay hadduu islaam qofkii waa islaam islaam baa tahay oo aadan diintii ku xirnaad waxba waa dhaqaaqayaa ilmihii wixii aa ku tarbiyeysay oo aw samaysay buu qaadanayaa wiilkii wada cad buu maray wiilkaasi marka caruurta maxaa la dhahaa hala ilaaliyo hoostoodana lama ilaalin karee caqiidada ha laga dhiso caqiidada ha laga dhiso diinta ha laga dhiso guurkana guryaha yaa lagu dhaqlaynin anigu saaka intaasa idin leeyahay intaasa idin kusoo galay maxaa dhahaa safiyana waxaan leeyahay fidoyaasha xunxun oo ka saar meesha oo aada leedahay aniga gurigeyga halkaanaan rabaa kanaan rabaa kan xitaa ninka uu sariirta kula hurdo ka saar walaalay fidiyogadaas ka saar meesha gabadha dadka whatsappka ku caawinaya maxaa la dhahaa youtubeka ku caawinaya youtubekeeda waa soo arkay dadka youtubeka ku caawinayow gabadha youtubeka uga saara fidiyoyaasha ka laga saaro kuwaas because hadhow toola caddayn bay ku noqonayaan aad baa idiin salaamaya saaka intaasaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baay